guddiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa maanta kala diray 35 kooxood oo ka hawlgali doona degmooyinka gobolka Maroodi Jeex kuwaas oo ah halwadeenada iyo gaadiidka wacyigelinta isla markaana dadka gaarsiinaya fariimaha looga baahan yahay inay fuliyaan maalinta codbixinta ee 23 May goobta laga kala diray hawlwadeenadan oo ahay jaamacadda Hargeysa waxa kula hadlay markii ay ka baxayeen ka hor Saciid Surwaale iyo Hibaaq Gamuute oo ka tirsan xafiisyada wacyigelinta iyo xiriirka ee guddiga doorashooyinka Soomaaliland koobii tiimamkan dhalinyaradahi habliye inamo si fiican u wacyigashan isla markaana garanaya xogta ay u gudbinayaan codbixiyeyaasha gobolka Maroodi Jeex ku sugan waxay ka wakiil yihiin komishanka doorashooyinka qaranka waxay leedahay ka fadhiya inaad fariintan guri guri iyo goob goob aad u geysaan isla markaana dadweynaha u sheegtaan codbixinta iyo hanaanka ay u dhacayso hadii ilaahay idmo goobta marka uu qofku codbixii yimaado ilaa marka uu ka baxayo codkiisa dhiibto 10 step ama 10 talaabo ay tahay qofku inuu la yimaado ayaad u sheegaysaan hadii la idmo fariin sax ah oo waafaqsan sharciga doorashooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeerka 91/2020 iyo sidoo kale fariimaha waaxda wacyigelinta codbixiyeyaasha ay idin sheegtay ayaa gudbin doontaa hadda la idmo waxa ugu muhiimsan dadka la wadaagi doontaan ay ku yaala waxa kamid ah qofka halku ka codaynaya ee u tagaya marka waxaad u sheegaysaan dadka qof walaaba goobtii uu iska diiwaan geliyay ayuu u tagayaa halkaas uu maan ku codaynaya marka dadka codaynaya sidoo kale waxa kamid ah dadkii qaatay kaarka 2016 qaar baa qaatay qaarna waxa qaatay 2022 marka kuwii 2016 qaatay iyaga laftirkoodu xilliga halkii ay iska diiwaan geliyeen goobta iska diiwaan geliyeen ayay iyaguna muxuu hayay laftirkooda ay ka codaynayaan sidoo kale goobaha laga codaynayo waxay ku yaalaan kaarka xagooda dambe waxa ku yaala nambarka goobta iyo goobta magaceeda ku yaala sidoo kale waxa jira iyagu dad kaarku ka lumeen iyo qaar loo soo bedelay goobihii dadkaas waxa la siiyay maalintii dhaweeyd loo sameeyay goob bedelka ama dadka kaarka ka lumeen kaarka loo soo saaray iyaga shahaado la siiyay kaar lama siin shahaado ay ku codaynayaan dadka waxa uu sheegaysaa dadkii waxa kaarka ka lumeen shahaado la siiyay guna inay ku codayn doonaan shahaadooyinka ka information halkan uu ku qoran yahay qaar stickerada ku qoran yihiin sidoo kalena gawaadhi walba waxa saaran muxuu ahaay cod baa saaran la duubay oo isaguna information ka sheegay iyo hees baa saaran marka mar walba marna idinka dadka u degayo la wadaagay informationada mararka qaarna gawaadhinta meelaha qaar istaajisaan waana dadka codka dhageysan aad ku soo celcelisaan wixii information aan kaad ka helaysaan gabagabadii waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee guddiga doorashooyinka Soomaaliland Master Yasiin waxaan u sharaxay goobaha ay tagayaan hawlwadeenada wacyigelinta ee maanta la kala diray qalabkoodii warbaahintii ama waxa weeyaan sameecadihii iyo mikrofoonadii ay ku gaarsiinayeen dadka stickeriskii koofiyadihii qalabkii kale dhammaan wacyigelinta loo isticmaalayay wuu dhameystiran yahay halkan ay ka kala dhaqaaqi doonaan oo jaamacaddii Hargeysa insha Allah message-ka iyo sida hawshu u dhacayso waxay gaarsiin doonaan dhammaan 4 degmo doorasho ee uu ka koobay yahay gobolka Maroodi Jeex haddii rabbi idmo guddiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa wada diyaar garowyadii ugu dambeeyay ee lagu tagayo goobaha kala duwan ee doorashooyinka Soomaaliland ka qabsoomayaan ee gobollada iyo degmooyinka dalka 23 May Cabdi Fatax Mursal Gobolnimo TV Hargeysa